سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله إلهي مهديس ويهدي أمرك أن كسر الله من هوذا إلهي وحن كبرني إني كو خيرك كو كل دمانتي إلهي نقدقا وحن كجرني موضوع عيان بالله أهد حسب وظائفك أما شقوينك لقبتا أيان كهليني شقوينك ولقبنا أيان مرمر مدمد وشيغينا يقفك مسلم كما حالك الدونية شقالها محمد تكهلينا إن شاء الله الطبيب المسلم إنك نختارك مسلم كما حالك الدونية حقيقة إخواني مسألة ده إن قفك مسلم ويهي وهدنا ومهنة وهاي واجب كلا ديراد أيا صار مهنة ده سوق قاضي ومهنة محارع أمانة ولو تكليفية إن تكاليف شريعة الإسلام كأي صارتي وصون كأي صلاة أها وحا أصير راعي سو مهمة لو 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 تيري أساق إنو قبتو وأه مهنة ده وهاي أيا مسؤولية كلا إلهي سبحانه وتعالى قيامك ويدنيا ولذلك وحن ما نتكلم لنا مهمة ده أما مهنة عافمات كأما أختار نمدا نكهاي أو طبيب كأه نك طبيب كأو مسلم كأه وأكد دوني هاي نك كلا إن مسلم كأنا هين طبيب كأ مسلم هين إن وحياه بقى وذاجان وجراء لكن وحياه بقى كلا وأنكو كلا دوني هاي جراء وقفك مسلم كطبيب طبيب مسلم وكد دوني هاي نك طبيب كأ مسلم كأهين سواء أنا أختار نمدا أقدر توحي تا إخواني إن أقبل لابو مهن مهنوينك ولكن أنت أختارك ومهمة إنسانية ومركو هري وددك ودن قال إي مسلم كده حيا وقف هداد أركت لمن أي وراو عسن وبدبادين إيسا مسلم هذا ما قال هذا بصرف النظر عدو فيرني نميذب كيسا إي لون كيسا إيو أن إيو جنسي ديسا إيو دين تيس بأدو فيرني أي قفك مسلم قفك إنسان كأي إنساني إيتا ساس دراد أن قفك طبيب مسلم كمركو هري وحل ليه الدين أي هاقي مركب دين تاسدو مركه وكل حي أرنتا وحين قنيسا أسجى إيه طبيب كمسلم كأهين إن الرمى بدن أي إسكشة بهان بس لقي يا أبو كان مسلم كأهين لقن كوكسو برباري إيه بيئد وكسو برباري إني كهال ميسو وفهم سين إنسان يمد ولذلك أنا عرورتي أن مركز تا وحنكو حج عليه إنك سد ويل كيسة مجاودي سن أختار نقطه لكن سؤال ليش ويدنا وحيتا محيط أختار ونقنايا ما إن السمعة دي شانه ودقاتير لي رها مايا وحلو وحلدوني يا مركو إن نيد لها جاي مركو هري وقفك مسلم كا دكتور نقنايو مركو جامعه متشيني وقلايا مكوليه طب مركو قلايا مكوليه عافمات مركو قلايبا انو نيديس مركو هوره اي اهانين منصب اني اهانين انو درجه او كغارو اني اهان لعق انو كسمي بزنس او كسمي او دقاتنمده بزنس او نقتا بلسه نيديس قفك طبيب مسلم كو حلقه دو نيديس نو كدغا انو نف او بدباديه ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا إلهي سبحانه وتعالى قرآن وحنو وشيغيا منك النف بدبادية يسوه ومطلم بدبادية لمتها ساس درادية تدون نيدي ساس قدس أوي راه وحان ربا اختر نماء يا وحان أبرانا يا إن بري أن إلهي سبحانه وتعالى ودوادو سي أن صلاة ودوانا يو أن صنكو إلهي ودوانا يو اختر نماء دان إن مانت إلهي سبحانه وتعالى قعنتي دادو وصو درا داودا سنعين قطاع مد ومركا وقفكا وكل يبانو ومعناها وبدبادية سو إلهي قيامها هرتيس أن لا تغا إن صومالي دباتا كدعدي إخواني een waxyaabaha oo dhaqtarka muslimka ku doorto waxa kamida dibab dib ka soo gaar Soomaalida waxa kamida in aan aan fiirina kaliya dadka qoriga haasta dadka laayna in aan fiirino laakiin ninkan kale oo asaga oo dhaqtarka ah oo dadka dhameynayo asaga naftigiisa ama ahaato in ha ku dhameeyo daawo qalad inuu siiyo cilmigeed uu lahayn inuu iska soo qalo ama daawo oo nin ganacsade oo qaraabadiisa keenay soo dajiyo dadkan uu wado qoro dadan xanuunsaneen oo yiraa oo dhaqtar kii la heshiyo ninkii ganacsagada aha oo markaa uu yiraahdo daawadaas ay taal suuq ii socosii oo markaas dadka lagu socosii waxyaabaha na soo gaaray markaa aragto oo dadka nooga sheekeynayaan Soomaal markay ka yimaadaan waxyaabaha waxa arkaysa insaanimada iyo diinta marka qaar qaad qofku xaleedahay muxuu ka soomaaya muxuu ka salaadaya nin maanta 100 qof dilay oo daawo oo aan asag istaahilin ama daawo aan caafimaadkiisa ahayn oo qoray qaraabada ka dhamaato ama ninka lacagta ka qaadata daawadiisa u socosay ugu qoray qiyaamaha halku tagaya dadkaas ilaa bari waa soo hor istaagayaan waxa la yaabo dadkii inay arkeenin ay arkayaan ninkan qadadka dilaya oo qoriga wata kali inay arkayaan u malaayaan laakin ninkan asagana daawada u qoray oo farmashiyaashi ganacsiyaashi la heshiyay oo ilaahay aan ka baqin kaas muxuu noqonaya qiyaamaha inuu dad dilo marka oo ninkii marka daawadu ku xanuunsada oo dhib naqdo walidalika waxa la yaabo muhiimada ama mihnadan ama shar xirfadan oo ah dhaqaatirnimada waa mid qatarta leh maxaa dhacay qof nolol qofna way nooleysa
dadna way dishaa dadii moolonaynaysa oo maanta waxa arkaysaa tabiibku markuu gurigiisa uu ka soo baxo oo ciyaadada ama meel halkuu dhaqtar ku qaabil oo ganacsi ka dhigin uu yidhaha ilaahay maanta waxaan subaxaan kugu dhowaanayaa inaad maanta gacantayda dadka ku badbaadisid oo birin qiyaamaha ilaahay iraahu biri dadkaad maxaa u qabtay maxaa u qabatay dii la yidhaha inaa iraahu waxaas waxaasaan qabtay maxaa yeelay camalka wanaagsan insaanka yatawasal bihi waa ku tawasula ilaahay ugu dhowaanaya laakiin hadduu dhaqtar uu yahay marka uu yidhaaho war ganacsi maxaa kusoo galay maanta maxaa kusoo galay imisa beeshin ayaa maanta kuu timid oo aada u xanuunsan oo aada min boqol ama laba boqol ama shan kun aa ka qaada hadduu ku xisaabtamo beri ilaahay subxaana watacaala niyadiisa waxay noqonaysaa wuxuu la mid yahay kan dunyaanyada suuqa ku iibinayo la mid yahay oo ganacsi usoo baxay laakiin markuu yidhaaho war maanta ilaahay walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalam markaad aragtaa xataa ilaahay ayuu baryayaa ninka dhaawad dhaqtarka waxaa la daynaya markuu qofka daawada u qoray dhaqtarka muslimka inuu ilaahay ninkan daawada ku caafiyo maxaa dhacay inuu u sheegay ilaahay caafimaadkaaga idaa maritu fawishfiini ilaahay ku shaafinayo asaga inuu sabab yahay laakiin in la yidhaha maanta dhaqtar habu dhaqtarkaasaa dadka daaweeyo dhaqtarkaasaa dadka a fiican oo adiga oo dacaayad iyo arrinta ay kaa naqatay iyo istusda ay kaa taana waxay noqonaysaa walidaalika dhaqtarka wuxuu u baahan yahay waxay yidhahaan culammada wuxuu u baahan yahay alixsaan iimaan keliya uma baahno balse uma baahna yidhahaan islaam kaliyama u baahno ninka dhakhtarka wuxuu u baahan aliimaan ee an yacbud llaha kaanaka icbud llaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fa inahu yaraak inuu arko oo u arko qofka uu la tacaamulay ma aha aale maaha makanik maaha baabuur maaha naf ayuu la tacaamulay oo insaan ah oo ilaahay karaameeyey oo ilaahay ruux soo geliyey oo ilaahay adduunkan kusoo aamuray ayaa ilaahay subxaan imtixaanay cudura lagu imtixaanay adagaa hortaada la keenay marka adagaa lagu imtixaanaya marka qofkaan say ulatacaalumnaysaa walidaalika sifaatka laga doonaya halkan ka tacluqinaya wax ka sheegaya tabiibka muslimka waxaa laga rabaa marka ugu horeysa inuu ahaado nin amaana inuu ahaado amiin inuu ahaado oo amaano muxuu ku noqonaya inuu qodobka kood waxaa leeyahy anniya inama alacmaalu biniyaati wa inama likuli mri'in maa nawa camalka oo shaqada u qabanaya inuu ilaahay dartiis ugu dhawaado oo niyada ilaahay u xaggiisa uu marsiiyo markaas waxaa arkaa maal adduunyo ilaahay ka rajinayo aakhirana way usii horumaraysaa laakiin adduunyada gaalka oo kale muslimka ahayn waxaa laga yaabaa inuu rabo keliya inuu lacag yeesho mihnadan wuxuu kuleh lacagka ku qaataa keliya laakiin saas ataa insaanimu fiirinaya dhardhajana aragnay waxaan leenaha marka waxay tahay amaane inuu raacdo ilaahay subxana watacala waa noo amaano waladiina hum liamaanaatihim wacadihim raacuun waxaa la rabaa amaano weeye waxaad sheegatay dhakhtar aana ahay meel ba ayaa fuurata dad ayaa ku imaanayo xanuun sheeganayo haddii arrinta business kaa tahay iyo haddii arrinta kaa tahay waxaa arkaysaa niyadeedana oo ku cayaartay aakhirna waxma kuleysa laakiin haddaad niyada hagaagsatid adduunyii aakhira ayaa liibaanaysaa farqiga noo dhexay kaas weeye nin adduunyana lacag ku qaatay lagu siiyey aakhirana ilaahay subxana watacaala ajir ku siiyey maxaa ka wanaagsan walaakhiratu khayrun wa abqaa ilaahay qur-aanka saas nagu sheegay waxaa laga doonayaa sidoo kale alitqaan dhakhaatiirta qaarkood waxaa laga yaabaa inay iska dedejiyaan dadka ay dedejiyaan uu yidhaaho imisa bannaanka ii fadhida tobana kuu fadhida toban saacaddaa maka dhammayn kara hadduu nin kasta oo daawadiisa warsado oo u yidhaha war halkay ku xanuunayso oo iskaankii u saaro oo raadi waxaa laga yaaba inuu laba qof maantadan qaabilo uu yidhaha marka laba qof kaliya intaa qaabil lahaa qofkan u fuday jiradaas waa la yaqaanaa saas transcription waxaas kaaga qor yidha u fuday oqaan haada laysa amiinan amiin ma aha qofkaasoo kale maxaa dhacay wuxuu raadinayaa keliya beeshin badan u yimaado oo lacagta ka gurto keliya laakiin amaanadaas oo lacagta uu qaatay xalaal ma ka dhigtay oo waxaa laga yaa fiisitada lacag wuxuu yidhi kun ayaa lagu ama laba boqol ama saddex boqol ayaa fiisita ama konton waxay ahaataba ayaa qofku kuu soo booqday gurigiisa ka yimid ilaahay daawada hayo adigaa ilaahay kuu soo diray ilaahay ma ugu dhawaatay camalka uu ma tiri ilaahay subxana watacala ninkaa gurigiisa ii joogay hadduu jirin ilahay waa awood dadkan inuu caafimaad siiyo war dhakhaatiira hadday lacag halkay ka heli leedeen dadkan inu ilahay hadduu caafimaad siiyo ilahay waa awoodaa in allaha qaadirun calaa kulli shay weeye wahuwa calaa kulli shayin qadiir laakiin adigii markii lagu soo diray adigaa laguga imtixaanayaa ilaahay waa kuu soo diray dhakhtar kale ma aadin hebelow aaday hebelku ku yimi waxaa la doonaya marka alamaana inuu guto amaanadii oo ilaahay subxana wa tacaalana warsado uu yidhaha ilaahay ugu garab gal camalkan maskiinkaana caafi uu yidhaaho uu yidhaha gacanta uu yidhaho markuu bisin wax hoosh qabanayo bismillaahi uu ku bilaabo laakiin inuu yidhaaho inuu jaaka iyo garbaata u xirtaa oo ka dhigtaa garbeedka wax ku soo barta aniga masaakiinta afrika joogta oo iskaaga dhigaa marka nin oo asaga dadka dhan ka sarreeya oo asagana wax daaweyn karo asaga uu fiican yahay waxaan malnaya ninkaas aakhiradiisu garaa walidaalika waxaan leeyahay kow niyada tan labaad waxay tahay alamaana amaana inuu guto tan saddexaad waxay tahay alitqaanu fi lcamal ninka dhakhtarka ah mutqin uu ahaada dad badan waxaa arkaysaa shahaadooyin iska samaysteen ayagoo dhakhaatiir ahayn sida arkaysa waddan markuu dagaal ka dhaca fawdo ka dhaca waxyaa badana ka dhacayo waxaa ka dhaca wariyaal aan wari ahayn aan wari naqanayo nin aan macalin ahayn macalin naqanayo nin waxaa ugu daran marka
ninkan wariyada wariyaha ama kan kale ama kan macallinka sheegay waxa la yaabay inuu kashfay, laakiin ninkan dhakhtarnimada sheegtay oo shahaadada beenta soo qaatay lam yutqin alcamal, dad buu halaagaya. Ilaahay markaas alle doctor hebel, doctor hebel ayaa le ma ka cabsan aakhiri, warbiri waa geeriyoonaysa halkii aadaysa, adi misweydiisa ma ilaahay inuu kuu saamaxay umalaysaa? Dadkaasaa beenta u sheegtay, daawooyinka beenta u qortay, ama dad gacantaada ku dhintay inaad ku fakanaysa ma umalaysaa? Ilaahay subxaana watacaala yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin, dadkana ilaahay waa lookal xaqaaday. Xataa ariga ishardiyay ayaa lakal xaqaadaya, dadka daawooyinka qaladka a siisay ama adigu shaqa ahan. Walidaalika nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay in allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinuhu, saasuu ila xadiiska imaam bayhaqi u wariyey. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam ilaahay wuxuu jecel yahay camal ninkii la qabanayo inuu markaas camalkaas uu noqdaa camal uu ku itqaaniyo ama macnaha ilahay inuu natusaa. Waxaan saxnay nafteen, ilaahay towfiiqdiisa ka ahaatay, waxaan qalan nafteydii iyo shaydaanay ka ahaatay. Subxaanaka allahu wabixamdigu ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.